وايني نجا لفتي نجا نمكا ورمانا وولاله وندر ولدنا ويهايان واتيل الدجيل اصدور واتيل الدجيل اكبر واتيل قبل وقوي محل الدجيني لو كان اي يدهدين ما اي لا سو غلام غرينو وار انغ اورومينو غلي اورب وا ايرس وا دير دير وا قيب نغميدا وانا دير وا وا دير ايرين ايرس سمالميا سدا سين كنحي ولا لا كنحي ما ميه ugu dambeeyay Somaliland waxa hadalhayn badan dhaliyay wafdi uqaal ah oo ka socda deegaanka oromada ee dalka Ethiopia kuwaasi oo baraha bulshada si weyn loogu hadalhayay sababaha ay u yaadeen Somaliland hadda waxa garabkayga fadhiya ugaas aanbe ugaaska irir Soomaale ee Somaliland ee soo dhawow ugaas maalmihii ugu dambeeyay Somaliland arinta hadalhaynta dhalisay ee ku saabsan wafdiga oromada ah ee dhaqanka ah ee Somaliland yimiday bal arintaasi ka waransay kuula tahay maadaama tahay ugaaska irir Soomaale waa run ugaabey dhaqameed bay noo yimiday ugaabey dhaqameed taas uu abagadhayaashi oromada oromo waxa weeyaan irir Soomaale marka dhaqan ahaan aynu u noqonayno irir Soomaale waxa uu kamid yahay waxa weey irir Soomaale waa dir dirna waa dir Soomaale waxa weeyaan dir irir Soomaale weeyaan abdullahi oo saas u socota waxay kam dir waxa weeyaan afar jilib dir shaqada la yiraahdo waa afar jilib afartaa jilib waxa weeyaan waa madaxweyne dir iyo mahaatir iyo madaluug iyo madoobo dir weeyaan hadaba oran waxay ku jirtaa waa su'aal isweydiin oran waxay ku jirtaa madaxweyne dir sidaas ay ku yihiin dad dir oo walaalaan ku nahay aduun hawaynu waligaa boo la naqaanay waxaynu maqli jiray dir iyo daarad noo maqli jiray wax iska jiray buu ahaa waligeedba wax cusub oo imi ka yimiday maaha dadka markaa dadku laba qaybo loo qaybiyaa qayb waa qayb wax dheemaamulaysa oo dhaqankii taqaana waxna taqaana qaybna waa magaratay qofkii dantiisa iyo nidaamkiisa uu yaqaana wax magaratay baa raad isagu shaqadan dhaqanka in wax laga weydiiyaba maaha maqa TV-da dhaqanka wax ka weydiiyaa dadka caadiga wax ka weydiinaya waxaan leeyahay qof professional-ki u leh nin suuqa jooga dhaqtarnimo wax ka weydiiso soo koran maayo uu dubada ma garanayo ilaa ma garanayo daruti maxa dhaqanku wuxuu leeyahay xeer iyo nidaam aw leeyahay aw socod leeyahay dhaqankeenu wuxuu ku saleysan yahay dir qoomiyad la odhan jiray oo qoomiyad ballaaran bay ahayd waa elbaxnimadii weyneyd ee Soomaaliya mar haysatay waxaad ogaataa xitaa dir daarad meelba ka soo kala doon biro dir badashay inantii dir dhalay ayaa sii dhashay isaguna isku yaqaana inuu doon biro dir yahay laftiisu ay dhasho usii qaladaa waxay ugaas dad badan waxay aad u dhaliilayaan ee ay leeyihiin innaga oo Soomaali ah inaan soo dhaweyno oromo maxaa sababay waxa sababay waxa weeyaan dhaqan markii aan noqono barigi hore dhaqan hiwarta laba qoon dadku dhaqanka waxa mooday waqti gaab dhaqanka soo gali ma jirta waqtigii hore wala yaqaan dhaqanka waqtigii siyaad barre ee qabyada la asiya la yiri waxa laba asire sida kale loo isticmaalay iyaa laga saaray dadka qabyaaladii waxan weligeen basa ilaa caruurnimadayadii diryadaan uu maqashay sidaa daraaddeed oromo weligeedba Soomaali baa wada oromo horta Soomaali dadku waxay moodayaan oromo inaan noo galay inagu oromo inuu gali oromo iyada Soomaali ah waayo waxa weeyaan irir Soomaali waa dir irir samaha Soomaaliya maxaad moodaysaa mowduuca samaahu waa Soomaali sidaa u garo kelmadda Soomaali la yidhi Soomaali un baa la yidhi waa Soomaali waa ninkii samaha lahaa weeye waxaan soo jeedinayaa dhammaan bulshada Somaliland meel kastoo ay joogto dhaqanku wuu ka duwan yahay sheekada suuqa iyo majlisaha sheekadeed xal dhibaanaduna dhaqanka shaqo kuma la deewa siyaasad baan u diranay waxaan leeyahay raggaa yimid oo walaalihii inaynu soo dhaweyno oo aynu taageero loo baahan yahay wadigaa arkayo cadowgeeni uu ka cabaday dadkii diidanaa Soomaaliland ama diidanaa dir way ka cabaadayaan aad bay ugu cabaadayaan inaguna way naqan wax ma garatay iyo caruurti wax weydiinayna aniga hadii caawo inaan kaga luudiyo qolma sala yiraahdo si fiican ma garanayo qodob si fiican ma maray waxaa lagu bartaa waxa dhaqanku rag baa hoggaamiya ummada hoggaamisana wax lagu weydiiya marka waxaan leeyahay arintaasi wax ma garatay jiri
يا وح كمدة هاي الصومالي أبو بكا هاي ما كمدة هايان يا الصومالي أيكا ويدو عفرتوا هاي هاي ده يدت كاسمر كيلو أجابي هنا يدت سكويهين درا وحلا جليي بقال سياسيا يا الله استعمالي وقبل الذي وقوي البيت لجبابي وليها دو حلا الله استعمالي يا الله هيستا سياسة دي هنا لجبابي يا الله يا مرت يا ولي الله هيستا كانوا حلاي هاي وروا ولالهين إذا الله إدت كمارن ثانا نشرتو أمد جبيهلا وحلا وح كلام مار ميارا نشرو وأنا إسكو أمد لما كهرمانا وولالهين وأنا در ولجنة وهايان واتيل الدجيل أصدورة واتيل الدجيل أكبر واتيل الد قبله وقوي محل الدجيل يه لا كهني قبيلة لاسمي شرينا قبيلة أبو ربا هاي دقيت نتر كيدر بالسكور كهني ساسي قبلتي وقوي تغالفو قدحي واسكرية نوح إبراهيم تلفشن كسيبية قبلك قبلي